noocan daawadayaal meel kasta oo aad daafaca caalamka aad ka joogtaan halkan waa youtube channel-kan ee baaxadda geeska waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyay soomaalida iyo caalamka qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeenna kaga bogan doontaan haddii buuno wadmana waxaa ka mid ah farmaajo ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ugu baaqay inay isdejiyaan lagana shaqeeyo dowladnimada soomaaliya xilli uu xafiiska dhowaan uu baneynayo loolanka loogu jiro raadinta xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya uu ka soconayo magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya iyo axmed madoobe iyo siciid dani oo khilaaf xooggan oo salka ku haya magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub soo kala dhex gala intaa waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadaan idinkugu soo gudbin doonno intaynu ku guda jirno tibinta tooska wararkii ugu dambeeyey soomaalida ee caalamka ee channel-kan libaaxyada geeska haddii aad nagu cusubteen subscribe inoo saaro ka mid noqo saaxiibada ku xiran warar warbixinada muuqaalada haddii jaar sida joogtada aynu halkan aynagu soo baahinno noqo daawadaha ugu horeeya ee laxogaa wararkeenaan daawado qodob walba warkan ka mid a aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa qaybta hoose ee commenti kaga soo aragti dhiibo waata aynu ku bilowno markan qadar adeega bulshada ma u baahi qabtay barashada qur-aanka iyo culuumta islaamka ma u baahi qabtay inaad barto qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa waalid waxa uu dugsiga al-ixsaan online qur-aanka aha qabtirayaa baahidaasi oo idil waxa uuna kuu diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa al-ixsaan online qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macallimiin heerkooda aqooneed uu aad u sarreeyo fursadaha idin hayso xarunta al-ixsaan waxaa ka mid ah barashada xifdinta iyo tafsiirka qur-aanka kariimka ah barashada hingaada carabiga muddo kooban barashada ducooyinka barashada siirada rasuulka sallallahu calayhi wasallam barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee soomaaliga ah wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda mar kale kulan aboon saaxiibayaal daawadayaal soo laabasho waxaan aynu ku bilowno sida hordhaca warkeenna aad ku daawateen madaxweyne farmaajo ayaa ugu baaqay ciidamada qalabka sida ee soomaaliya inay si toos ah uga shaqeeyaan qaranka soomaaliya waxaana baaqan uu ku soo aaday xilli dhowaan uu baneynayo xafiiska madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo looga adkaaday doorashadii madaxtinimada soomaaliya 15-kii bishan ayaa soo saaray baaq u gaar ahaa ciidamada qalabka sida ee soomaaliya uu ku wajahnaa inay gutaan waajibaadka qaranka islamarkaana ay ka fikiraan xasiloonida guud ee dalka waxaa jirtay hadalheen badan oo ka dhalatay in qaarkood ay guduud sameeyeen ciidamada qalabka sida soomaaliya kadib natiijadii lama filaanka ahayd ee kasoo baxday doorashadii ka qabsoontay teendhada afisyoon ee magaalada muqdisho madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa sheegay inay muhiim tahay in dowladda cusub ciidamada qalabka sida soomaaliya la shaqeeyaan islamarkaana ay gutaan waajibaadka ka saaran qaranka hawshana halkeeda ay ka sii wadaan waxa uuna ka digay abaabul soconaya oo ciidamada qaarkood ay doonayaan inay isaga soo baxaan furmaha hore ee dagaalka uu sheegay inay tahay mid nasiib darro ah qarankanna loo shaqeeyo siduu hadalka u dhigay dhambaalkan oo si gaara madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ula wadaagay ciidamada qalabka sida ee soomaaliya waxa uu ku soo aadayaa xilli baraha bulshada si weyn ay u qabsatay hadalhaynta ciidamo muuqaal la iska soo duubay uu sheegaya inay soo faarujinayaan furmaha hore ee dagaalka sidoo kalena guud ahaan shaqada ciidamada ay isaga tegayaan kuwaas oo walaac xoogan ka qaba waxaa ka dambeeya marka uu dowladda federaalka soomaaliya mas-uuliyadeeda uu si toosa ula wareego madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu si toosa xilkan u wareejin doonaa toddobaadkii nagu soo aadan waxaana soconaysaa diyaar garowgii ugu dambeysay abaabulka xil wareejinta xilli gelinkii dambe waa gelinkii dambe ee shalay madaxweyne farmaajo guddi uu magacaabay ay kulan gaar ah yeesheen islamarkaana ay qorsheeyeen maalinta sida tooska loo wareejinayo xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kuna wareejin doono madaxweynaha guuleystay ee soomaaliya 4 sano ee soo aadan hogaaminaya xasan sheekh maxamuud kaas oo shalay booqasho ku tagay madaxtooyada qaranka soonayn dhideeye qeybaha kala duwan ee xafiisyada madaxtooyada weli waxaad daawanaysaan wararkeenna markan haddii aynu eegnana loolanka loogu jiro raadinta xilka ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ka soconaya magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya
هدي مركي أي سويد لا تي دور شدي دبر سوماليا وحا مركن هردن حوقن لو جرا رادين تحلك رئيس الوزارة حكومة دا فدرالكا هاي سوماليا ومركن بيلهان اسكالة دا هاي بيش الدارود وحا رادين يحلكن وسوين وقبرتو منيا حبنك لدوبن وكسوغن مقالة دا مقدشة قاركود وحالا شايقاي إن اي قرباها كسو لابتين ومقدشة يمادين سيئو هلان حلك رئيس الوزارة دالكا waxa loolanka ugu weyn uu ka dhex jiraa isla markaana markana food is the ridona maamulada Puntland iyo Jubaland oo labada dhinacba mid walba uu doonayo in dhinaciisa uu raisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka yimaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duban la qaadanayaan shakhsiyaadka sida weyn arintan u daneenaya iyagoo hor dhigaya codsiga la xiriira in mas'uuliyadda wasiirka koobaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu aamino qaarkood ayaa waxa dusha ka riixaya hoggaamiyasha maamulada Puntland iyo Jubaland geesta kala war soo baxay ayaa sheegaya in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo Saciid Cabdullaah Hidani oo ku sugan magaalada Muqdisho ay si weyn ugu loolamayaan waxa la sheegay in dhexdooda xitaa khilaaf arintan salka ku haya oo dhinacba dhinac kale uu ka dalbaday inuu tanaasul balse kulamo ka qabsomay Muqdisho ayay isku fahmi waayeen waxaas lagu kala ballamay dhinacyadan in cidii ugu dronaata ay qaadato xilka raisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya dani hudiiso waxa uu baadigoob ugu jiraa sidii isaga loogu magacaabi lahaa raisul wasaare balse ila ka agdhow madaxweynaha cusub ee qaranka waxa ay sheegayaan inaysan macquul ahayn ama ba suurtagal ahayn in dani loo magacaabo raisul wasaare iyagoo u sababeynaya in dani uusan waxba ka qaban deegaanada maamulka Puntland oo uu madaxweyne ka yahay sida daraadeedna lagu aamini kireen wasiirka koobaad ee dalka walaa xoogan oo arintan salka ku haya ayaa durba ka dhashay waxa madaxtooyada qaranka ay xaqiijisay in dani aan loo magacaabi doonin raisul wasaare waxa dani uu doonayaa shakhsi isaga uu keensaday in laga dhigo raisul wasaare oo dadka falanqeeya siyaasadda bidiba ay aaminsan yihiin in isaga ugu dambeen looga fadhiyo inuu soo gudbiyo shakhsiga uu doonayo xilka raisul wasaaraha dalka. Axmed Madobe oo qudhiisa dadaal xoogan ugu jira arintan ayaa la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo arrimahan kala hadlay, waxaana kulmay isdaba jooga Muqdisho markan ku yeelanaya siyaasiyiinta daneenaya in kursigan ay helaan. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo sidoo kale dani guryaha ay ka degan yihiin Muqdisho ayaana mashquul baahsan laga dareemayaa warintan la xiriirta. Wixii horay ku soo gara wararkeena warbixinadan dambe ayaad kaga bogan doontaa saaxiibyaal daawadayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaalida caalamka ah daawanaysan channel-kan libaaxyada isku waynagaynta waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.